dowladda Mareykanka ayaa markii ugu horreysay ka hadashay sababta loo baajiyay tababar ciidan oo qorshaysnaa in lagu qabto magaalo xeebeedka berbere ee Somaliland. Tababarkan ayaa qorsho ah inuu qabsoomo horaantii sanadkan, iyadoo halkaas ay ku qaadan lahaayeen ciidamada Mareykanka ee howlgalka Afrika. Waxa uu qayb ka noqon lahaa taxane tababar oo ballaadhan oo ciidamada Mareykanku qaadan lahaayeen Bariga Afrika, kaasoo ka dhici lahaa isla markaana ay ka qayb qaadan lahaayeen ciidamada dalka Botswana, Rwanda, Uganda, Kenya iyo Jibuuti. Saraakiilka socota wasaaradda gaashaandhigga Mareykanka ayaa booqday bishii Janaayo ee sanadkan magaalada Berbera, halkaasoo loo qorsheynayay in ciidamada Mareykanku ay tababar ku qaataan. Waxayna booqdeen goobo loo asteeyay tababarka, iyagoo sidoo kalena la kulmay madaxda Somaliland. Laakiin tababarka oo la filayay inuu dhaco dhammaadkii bishii Februari ayaa qabsoomin, iyadoo saraakiisha wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ay markii ugu horreysay BBC u faahfaahiyeen sababta u booqday tababarkaasi. Danjiraha shaqada ka tegay ee Mareykanka u fadhiyey Soomaaliya, Larry Andry, ayaa la xidhiiyey sababta loo baajiyey tababarkaasi colaadda ka tagan laascaanood ee u dhexaysa ciidamada Soomaaliland iyo dadka SSC Khartoum. Colaaddaasi ayaa cirka isku shareertay horaantii sanadkan kadib markii odayaasha dhaqanka ee deegaankaasi ay shaaciyeen inaysan qayb ka noqonayn maamulka Soomaaliland, iyaga oo dalbadeen ciidanka maamulkaasi isaga baxo deegaanadooda. Boqolaal dad ayaa ku geeriyooday dagaalka labada dhinac, iyadoo ay kumanaan kalena guryahoodii ka qaxeen. Xabad joojin dhowr jeer lagu dhawaaqay ayaa sidoo kale fashilantay, iyada oo dadaalo dhexdhexaadin ah oo la waday aanay wax xal ka soo bixin. Danjiraha dowladda Mareykanka Larry Andry waxa uu sheegay saraakiil ka socotay taliska ciidamada Mareykanka ee howlgalka Afrika ee fadhigoodu yahay Jibuuti, iyadoo ay qiimeynayaan amniga aagga iyo awoodda shaqo ee dekedda Berbera. Waxa uu danjiraha Mareykanka ku sheegay in qiimeynta noocaasi ah ay saraakiisha Mareykanka ku sameeyaan dekedaha dunida oo dhan, si gaar ah kuwa ku yaala goobaha Mareykanka uu noqon kara iyo goobaha ay tababaraha ku sameeyaan ciidamada Mareykanka. Waxaan doonaynay inaanu qiimeyno awoodaha iyo shaqada dekedda Berbera haddii ay dhacdo in maraakiibta ciidamada Mareykanka ay u baahdaan shidaal ama adeeg kale, ayuu yidhi danjiraha Mareykanka Larry Andry. Waxa uu sidoo kale danjiraha Mareykanku xaqiijiyay qorshaha la doonayay in tababarka lagu qabto xeebta Berbera. Waxa uu sheegay in tababarkaas uu qayb ka ahaa tababaro ciidan oo ballaadhan oo ciidanka Mareykanku samayn lahaa Bariga Afrika. Tababarkaasi ciidamada Mareykanka ee howlgalka Afrika waxaa ka qayb qaadan lahaa in ka badan 800 oo askari. Waxay ka mid yihiin kuwa ka socda 6 dal oo Afrika ku yaala, waxaa dalalkaasi ka mid noqon lahaa Jibuuti, Uganda, Kenya iyo xitaa Soomaaliya. Waxa uu safiirka Mareykanka ku sheegay in ciidamada amniga ee Soomaaliya iyo kuwa Soomaalilandba ay si wada jir uga qayb qaadan lahaayeen tababarkaasi. Si kastaba, safiirka Mareykanku waxa uu sheegay in ay u baajeen tababarka ciidan ee lagu qaban lahaa Berbera sababo la xiriira dagaalka laascaanood ee u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliland iyo kuwa beesha deegaanka ee hubaysan. Waxa uu intaasi ku daray inay garowsadeen in aysan habooneyn in tababar noocaasi ah ay ku qabtaan Berbera inta ay taagan tahay colaadda laascaanood. Sababtaasi ayaan u baajinay oo aan dib ugu dhignay, ayuu yidhi safiirka dowladda Mareykanka oo fadhiya Muqdisho, Larry Andry.